بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صفيه وخليله. وبعد، ولا ليال إلهي سبحانه وتعالى أيان نقوم هاد علينا مر لبعد هل كان إنوك المي سيدا نور لما يسترنه محاضرة أني كساب سنيد عوان كياها أحكام الطهارة، وأنا قيبتي لبعض محاضرة كساب سنيد أحكام الطهارة والنجاسات، أحكام الطهارة هي النجاسات. محاضرة أني هو رول علي الوحن أغسو هذا الني أهمية دا أي قفك مسلم كاه أي أولا دا هاي طهارة دي سئنو إلى عليه. وحكالو محاضرة أني هو لأنه كسو قال أن إلهي سبحانه وتعالى كتاب كيسا قرآن كاه إنه كو عديه إنه إلهي جعلي هاي كو ضهارة كو دلالة إلى لينا الضهارة دو دا ما دام الضهارة دو ولا ليال أي سامين كولا دا هاي ركن غلبات أركان الإسلام كمدة أي وحا مهمة قف والبقى مسلمة إنه دراسة كو سمايه وحنا وكو قادو معلومات قود يكو قاربة وكهيستو أحكام الضهارة دا لأنه ركن غلبات أركان الإسلام وصلاة دا صلاة دينا ما أنسحيسه قفكو هدوسا دهارة دي سوسا إلالين وحوسا قفكو قرن إنه ما إلالين كرو مركا إلالين تشيغا وحاكوه الرئية قفكو ينو تصور وكه استهرتا وحا طهارة دو إتهاية وحا نجاسات كو أيهين قيبها نجاسات كا قيبة كمدة أيان ولا ليالكو سوقا دني محاضرة ديني هوري وحا نهرو سوقا دني إن أيغو نجاسية هاي وضفاركو نجاسية هاي وخمرضو اي نجاسية هاي ايان نغسو هذا اللي انكو ارنكا وعوز كاني كتابك الهي سبحانه وتعالى ايو سنة النبي ان محمد صلوات الله وعزك تسليماته عليه ايو اقوال هذه الامة اي اقواشي سلف كي السحابة قيبة كمدة اي اركتيادة اي كقبان سلفكو دهارة انواع لذا اي نجاسات كبا وحضرتنا لبعض ولا ليال وحنو كل ما يسترينا بحثي إنه جهري أحكامتي نجاسات وحكم إذا قيبها نجاسات ولا ليال ميتلا هذه الشيء ودنته وميتوا حل إلى الحيوان الذي مات حتف أنفه دون تذكية وأن لها أجري هذا أيضا وحلا أن الجورعين حيوانكم مربها دور دنته وقور علان وكل انتو وحلو يقان ميت اما بختي ونجاس ولفتي سئيو بغرتي سئيو تنتي سئيو كل وحوي اجسادي سقيوها وككو بني هاي قود هام بميتدو النجاسو لانه وحوي ميتدو حاجرة لكن قيب الله قصور ريبه ووحال قصور ريبي روح ابن ادم كا حدوك بيريوده يسقو ميتدي سوى طاهر ما الله يقول يسقونا هدوك غيريوده يسقونا ميتدي سوى طاهر أيوح يسقونا ميتدي سوى طاهر لكن انت وحي أنك أهين ميتدي ودو وحي نقن نجاس قيبه دا غردن قود هامبا لأنه تاوحا تسين آية حديث كي وورين آية ابن خزيمة وصحيح يسو كوريهي بيها قيسونا وكوريي سنن الكبرى حاكم نو وريي اللي حاكم حديث كاو صحيح يا الإمام الذهبي نو فغي ومن حديث عبد الله بن عباس حديث كاو حورنا هي أراد النبي صلى الله وسلم عليه أن يتوضأ من سقاء فقيل له إنه ميته قال دباغه يذهب بخبثه أو نجسه أو رجسه. حديث كان ابن عباس ابن خزيمة يبيها قيا حاكم أي ورين هيان سنة كيس نص حاكم صحيح يا لي ذهبنا وقوة فغير رحمه الله تعالى أي وحو عبد الله ابن عباس ورين هيان النبي قال صلى الله وسلم عليه إنه دون أي إنه مقار بيكو جرة وقوة سيستو مركز النبي قال حلوير صلى الله وسلم عليه رسول في الله ومقار كانه ومقار لقسو بحيه ناف بختياه مركز يري نبي صلى الله وسلم عليه دباغه يذهب بخبثه أو نجسه أو رجسه وحو يري مقار كان
markuu bakhtiyay neefkan maqaarkii laga siibay waa la magdiyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dee waa la saafigareeyey oo waxaa la mariyey magad, waa la magdiyeeyey. Marka madagtaa la magdiyeeyey ayaa waxay baabi'isay buu yidhi maqaarka nijaastiisii. Oo xadiidkaasi marka wuxuu caddayn xayawaanku haddii uu bakhtiyo gowrac la-aan inuu meytadaasi guud ahaan ajsaadeedoo dhan ay noqonayso nijaas, laakiin maqaarka haddii la saafigareeyo oo la dabqiyeeyo inay daahir noqonayso, oo maqaarku uu daahir noqonayo ayuu xadiiska nabigu ku caddeeyey sala allahu wasalaam calayh. waxaa kaloo jira xadiis kale ee ibnu xibaan iyo dabaraani iyo daaraqudni ay warinahayaan ee sanadkiisu saxiix yahay ee min xadiisi ummi lmuminiina caaisha inay tiri caaisho rasuulku wuxuu yidhi sala allahu wasalaam calayhi dibaaqu jildi lmeytati duhuuruha, neefka bakhtiyey maqaarkiisa, maqaarka oo la maqdiyeeyo oo waxa lagu maqdiyeynayaana dee ma aha qoraxda in lagu waro keliya ma aha, waa in daawo kulul iyo dhir yacni mawaada dabqiga khusuusiyo ku leh. Oo dhirta qaar waxaa jira wax lagu magdiyeeyo oo dadka irbaadiyuhu way yaqaanaan, dhirtaa haddii maaragta ahay lagu saafigareeyo maqaarka bakhtiga, marka maqaarka bakhtiga saafigaraynta iyo magdiyeyntaas ayaa dahaara u ah buu yidhi nabigu sala allahu wasalaam calayhi oo dahiraysa. magdiyeynta la magdiyeynayo ayaa dahaara u ah buu yidhi nabigu sala allahu wasalaam calayh. marka halkaa waxaanu ku ogaanay neefku hadduu bakhtiyo gowrac la-aan uu dhinto inuu noqonahayo bakhti, ilaa haddii laakiin maqaarkaa lagala soo baxo oo maqaarkaa la saafigareeyo waxyaalaha urahayo qarmuunka ah ee hilibka qarmuun iyo waxyaalaha laga saafigareeyo mawaada dabqiga lagu daro, markaa inuu noqonahayo maqaarkaasi daahir, taa ayuu nabiguna noo caddeeyey sala allahu wasalaam calayh. waxaa kaloo nijaasaadka ka mid ah oo qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo meeshuu ka gaarana uu ka mayro laga maarmaan ay tahay addamu lmasfuux, dhiigga sayrmahaya ama dhiigga qubmahaya, dhiigga isaguna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha nijaasaadka ah bijamiici anwaacih. dhiiggaasi noocuu doono ha noqdo, xayawaanku nooluhu doonana ha ka yimaado, ama dhiigga bini aadamka ha noqdo, ama dhiiggii xayawaankii la cunahayay hilibkiisa ha noqdo, ama xayawaankii aan la cunaynin ee cunitaankiisa la xarimay dhiiggiisa ha noqdo, ama dhiiggii xaydka ha noqdo, ama dhiig caafimaad ku yimid ha noqdo, ama mid cudur ku yimid ha noqdo, dhiiggu wax nooc kasta uu noqdoba waa nijaas. taana waxaa tusinaya xadiiskii muslim iyo bukhaari abu daawuud iyo imaamu axmed ay warinahayeen ee min xadiisi caaisha. waxay tiri caaisho jaa-at faatimatu bintu xubaysh ila annabiyi sala allahu wasalam calayh faqaalat yaa rasuula allah inni imra'atun ustaxaadu falaa adhur afaadacu salaah faqaala laa inama dalika cirq walaysa bilxayda faida aqbalat alxayda fadaci salaah waida adbarat faqsili canki dam wasalli. xadiidka bukhaari iyo muslim, axmed iyo abu daawuud ayaa wariyey. xadiidkaasi wuxuu odhanaya oo caaisho oo min ummahaati lmuminiin ka mid ah ayaa waxay tiri nabiga waxaa u yimid sala allahu wasalaam calayhi haweenay la oran jiray faatima bintu xubaysh, markaasay waxay tiri rasuulka ilaahayow waxaan ahay gabar dhiiggeedu qubanahayo oo dhiiggeedu daadanayo, weligayna ma arko dhiiggu sidiisaba igama go-o, oo wakhti walba wuu iska soconahayaa bil iyo laba bilood iyo ayuu iska qubmahayaa dhiiggeygu. rasuulka ilaahayow salaadi miyaan iska dhaafi oo laba bilood iyo saddex bilood iyo dhiiggu hadduu iska shubmahayo ma tukanahayo miyaha salaadii? wuxuu yidhi markaa nabigu sala allahu wasalaam calayhi maya, kaasi waa xidid yacni cudur ama infection uu ku dhacay ee ma aha dhiiggii caadadoo xaydka ahayd oo salaadda looga tegaayey, ee markii uu soo qaabilo wakhtigii adigu waad garanaysaa dhiiggu xaydku uu kugu dhici jiray, muddaduu ku hay jirana waad garan, wakhtigii xaydku uu kugu dhici jiray xisaabo iyo muddadii uu ku hay jiray, wakhtigii markii la gaaro salaadda isaga tag. laakiin wakhtigaas hadduu kuu dhammaado masalan tusaale ahaan yacni bil kasta kowdeeda hadduu kugu dhici jiray dhiigga xaydku, lixdeedana uu kaa go'i jiray, bil kasta kowda ilaa lixda
ayaad iska dhaafi buu yiri nabigu sallallahu sallam calayhi, oo dowrkii xaydka yimid oo xilligaasaad salaada iska dhaafi. Laakiin markii la gaaro xilligii dhiiggu uu kaa go'i jiray, markaa dhiigga iska mayr, oo mar walba waa soo istajoon oo dhiigga intaad meesha ka mayrto oo calal iyo wax meesha markaa ku xirto, ayaad markaa dhiigga markaad iska mayrtada uga qaadato, oo markaa waad qubaysan. Laakiin qubaysaa ka horeeya ilaa inqidaaca yimid oo dhiiggii xaydkaa go'ay. Markaad qubaysato oo markaa aad soo istajooto oo dhiigga meeshii aad ku cubto maro iyo calal iyo suuf aad gelgeliso, markaa weysayso oo sidaa ku tuku yiri nabigu sallallahu sallam calayh. Markaa halka xadiiska hadda inagu aanu ka deliishanayna waxa weeye, gabadhan Faadima bintu Xubaysh dhiiggaa ka qubanahaya wuxuu nabigu ku sheegay sallallahu sallam calayhi inuusan xayl ahayn, leannahu waa dhiig iska socda, egfishin iska socda, xidid caadiga ka imanaya. sidaa awgeed nabiguna wuxuu yidhi sallallahu sallam calayhi, dhiiggaas aan xaydka ahayn, faqsilii cankii dam oo salli. dhaq buu yidhi nabigu sallallahu sallam calayhi, oo dhiiggaa iska mayr. marka dadka qaaraa ku doodaya dhiig oo dhanba waxaa nijaaska ah dhiigga xaydka kale ah. marka waxaan daliilkan hadda u doortay oo xadiiskan usoo qaatay hadda waxa weeye inuu nabigu caddeeyey sallallahu sallam calayhi, dhiig caadi ah oon xayl shaqo ku lahayn inuu nijaas yahay, inuu nabigu qeexay sallallahu sallam calayhi. xadiiskaasina Muslim iyo Bukhaari, Abu Daawuud iyo Axmed ayaa warinahay, wuxuuna ku cad yahay xadiiskaasi dhiigga oo dhan inuu yahay nijaas. oo dadka qaar ayaa mawduucan ku gafay gaf aada u xun, oo waxay cabbiraan ay yidhaaheen dhiigga xaydka kali ah ayaa nijaaska ah, ee dhiigaga kale waa daahir. taasina waa gef qofkaasi uu ku gafay sunnadii nabiga sallallahu sallam calayhi, una ka marin habaabay sunnadii nabiga sallallahu sallam calayhi. leannahu hadda dhiiggan gabadhan Faadima bintu Xubaysh ma ahayn dhiig xayd ah, waa dhiig maaragtaa xidid kale ka yimid, waa dhiig maaragtaa egfishin ah, waa dhiig maaragtaa iska qubanaya. macdaalika nabigu sallallahu sallam calayhi wuxuu u caddeeyey nabigu sallallahu sallam calayhi gabadha markaas inay dhiigga iska mayrayso, ayuu nabigu sheegay sallallahu sallam calayhi. laakiin dhiigga nijaasta ah waxaa laga soo reebayay dhiigga markaa yacni masfuug, marka aanu leenahay dhiigga kayru masfuuga laga soo reebi, dhiig masfuux marka aanu leenahay midka kayru masfuuxa ah oon qubanayn ayaa laga soo reebi, siga dhiigga beerka oo kale iyo beerka yaraha, leannahu beerku waa dhiig aruuray, isagu markaa nijaas ma noqonayo, yacni waa daahir beerka, leannahu isagu ma aha dhiig yacni qubanaya, waa dhiig meel ku aruuray oo fadhiya. walidaalika sidaasaa isaga cunidiisu ay isaga bannaantay, leannahu dhiig isagu yacni nijaas ah ma aha, maca daalika isagu waa dhiig aruuray. marka waxaa halkaa marka yacni aanu ku ogaanay dhiigga guud ahaanba qaybihiisa kulli nooc kastuu ku yimaadaba inuu markaa nijaas noqonaayo, ilaa dhiigga maaragtaa ahay kayru masfuuxa oo fadhiya, oo dhiigga beerka iyo dhiigga loo yaqaano tixaalka beerka iyo beerka yaraha, kuwaasi waa dhiig fariistay. maca daalika kuwa cunitaankoodu waa la iska cunay, waa iska bannaanya, leannahu iyagu nijaas ma aha oo waa daahir. walidaalika xadiiskii cabdullaahi ibnu cumar uu warinahayay imaam axmed iyo ibnu maajah ay kutubtooda ku warinahayeen, xaafidkuna uu saxiix yeelay, ayaa nabigu sallallahu sallam calayhi wuxuu yidhi, uxilat lanaa maytataani wadamaan faama almaytataani faalxuutu waaljaraad waama addamaani faalkabidu waaltixaal. wuxuu yidhi nabigu sallallahu sallam calayhi, waxaa innaga xalaal naloo kaga dhigay buu yidhi nabigu sallallahu sallam calayhi, laba meyto iyo laba dhiig. labada meyto xalaalka naloo kaga dhigay waa malaayga meytadiisa iyo ayaxa meytadiisa, oo malaaygu hadduu isagu uu iska dhinto xadfa anfi uu dhinto, de isagu gowracba ma baahna, ayuxuna waa sidoo kale waa iska xalaal. labada dhiigoo iyagana xalaal naloo kaga dhigay waa beerka iyo beerkar yaraha, ayuu yidhi nabigu sallallahu sallam calayhi. xadiiska imaam axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey, ibnu maajahna wuxuu ku warinahayaa sunankiisa, waxaana xadiiskaa saxiix yeelay xaafidka ibnu xajar alcasqalaani raximahu llahu tacaala. waxaa kaloo taa tusinaya in markaa meytadu ay yacni meytada malaayga iyo meytada ayaxu ay daahir yihiin. axaadiis fara badan
oo kamida oo hadda mowduuc aanu ka gaareen oo waqti aanan u hayn ayaa taa tusinaya, laakiin waxa inooga filan xadiiska hadda hore aanu soo qaadanay ayaa taa inoogu filan. Laakiin waxa taa laga soo reedi, haddii xayawaanku dhiig shubmahayo uusan lahayn oo dhiig dareerahayo uusan lahayn, waxa yarka ahee qoqoyaanka ahee jirkiisa markaa xayawaanka markii la dilo ka muuqanahaya oo dhiig hadda shubmahayo badan aan ahayn, dhiigga noocaas oo kale ah waa iska daahir oo wax iska macfiyoh oo layska cafiyey weeyo wax dhibaato ah taasi keeni mayso. Waxaana tusinahaya taa xadiiskii Bukhaari Abu Daawuud ay warinahayeen ee min xadiisi Abi Hurayra oo nabigu uu ku yidhi sallallahu salam calayh, idaa waqaca dubaabu fii inaai axadikum falyaqmishu kullah thuma liyatraxhu faina fii axadi janaaxayhi shifaa'a wafi laakhari daa'a. Wuxuu yidhi nabigu sallallahu salam calayh, tisxigu hadduu idinkaga dhaco weelka ku wada rida, uu yidhi kulli weelka ku wada rida, leannahu tisxiga labadiisa garab garab ka midana caafimaad ayaa ku jira, garabka kalena waxaa ku jira, uu yidhi nabigu sallallahu salam calayhi, cudur. Marka tisxigaas hadda waxa yaree dheecaanka markii la dilo ka imanaya, waxaasoo kale wax dhibaato ah ma laha, nijaasana ma noqonayo, oo nijaaso wax dhibaysa taasi ma noqonayso, leannahu hadduu nijaaso uu noqon lahaa oo darar keenaysa, nabigu ma uusan dhahayn sallallahu salam calayhi, tisxigu markuu weelka idinkaga dhaco ku wada rida, ma uusan dhahayn nabigu sallallahu salam calayhi. Marka dhiigga marka masfuuxa ah oo qubanahaya isaga naftiisa, waanu kusoo sheegnay anwaacdiisoo dhan kulli inay wada nijaas yihiin, waxaa shareecada Islaamku ay cafisay wixii qaliil ah, dhiigga yarka ah oo markaa yaraantaasna waxaa loogu laaban xagga curfiga iyo xagga caadada ayaa loogu laaban, oo wixii dadka bini-aadamku si caadi ah ay u yidhaahaan dhiiggani alla ileh markaad fiiriso marada uu kaa gaaro ama jirka maaragta ahay dhiig uu kaa gaaro, wixii markaa aad arkaysid inuu maaragta ahay uu yar yahay, taasi waa wax iska maaragta ahay macfi ah oo wax markaa maaragta ahay dhibaato ah ma yeelanayso. Xagga maaragta ahay curfi yaraanta iyo badiduna, maadaama hadda shareecada Islaamku aysan xadaynin oo xad aysan u samaynin dhiigga la cafinayo qaybta uu la eg yahay iyo qaybta uusan la ekayn, yaraanta waxaa loogu fiirin qofka aragtidiisa ayaa loo xil saaran. Haddii qofka aragtidiisa iyo curfiga uu arko markaa dhiiggaasi inuu maaragta ahay dhiig yar uu yahay, waxa uu iska noqon masruux ah, hawa noqdo hadduu doone waxyaalaha la cafinahayo ayay maaragta ahay la mid noqon. Halkaa haddaanu dhiigga uga baxno, waxaanu gelaynaa marka waxyaalaha markaas fadalaadka loo yaqaano. Waxyaalaha fadalaadka loo yaqaano waa saxarada, kaadida, iyo digada, iyo mataga. Waxyaalaha fadalaadka walaalayaal, guud ahaanba sida raajixa ee laga dareemahayo sunnada nabiga sallallahu salam calayhi, kulligood waa nijaas. Fadalaadka xayawaanaadka oo xayawaanku noocuu doonaba ha noqdee, kaadidiisa iyo digadiisa iyo saxaradiisa, kulli waa wada nijaas xayawaankao dhan, ha noqdo xayawaankaasi midka hilibkiisa la cuno oo hilibkiisa Ilaahay uu noo xalilay subxaanahu wa tacaala, iyo midka hilibkiisa aan la cunayn guud ahaanba sida raajixa waa nijaas. Inkastoo meesha khilaaf uu ka jiro oo salafka ummadan hadda ka mid ah qaarkood masaa'ilkan hadda aanu sheegnay si kale ay u dhigeen, oo iyaga qayb a'imada ka mid ah waxay leeyihiin xayawaanka marba haddii hilibkiisa la cunaayo, hilibkiisa marba haddii la cunaayo, digadiisa iyo kaadidiisa waa daahir. Oo warka waxaa sidaa ku tegay madhabka Imaamu Malik ibn Anas raximahullahu tacaala iyo Imaam Axmed, oo maalikiyada iyo xanaabiladu sidaa ayay qabaan. Waxaa kaloo maalikiyada iyo xanaabilada ra'yiga ku waafaqsan Imaamu Zuhri, Awzaaci, iyo Ibraahim Annakhci, iyo Sufyaan Athawri. Marka iyagu a'imadaasi waxay leeyihiin haddii xayawaankan hilibkiisa la cunaayo, kaadidiisa iyo degadiisuna waa daahir ayay leeyihiin. Laakiin sida jumhuurtu u badan tahay ee culimada Islaamku ay u badan yihiin, xayawaanku noocu doono ha noqdo, ama hilibkiisa ha la cuno, ama hilibkiisa ayaan la cunin, degadiisa iyo kaadidiisa kulli waa wada nijaas. Waxaana sidaa ku tegay Imaamu Shaafici raximahullahu tacaala iyo Abi Xaniifa iyo Abu Thawr
يا شيخي تابعي جاي وينا حسن البصري يا علماء كلا سلف ككملة سلا أي أيو أي كتاجين وأنا سلا هاد الراجحة ومركب مسألة ما ركتها يكوها بون إن قفك مسلم كاهي وقبصده إن حيوانات ككل النجاس أي نقنا يان كادي دودة هي الدقدة دودة هي سحرة دودة كل أي نجاس نقنا يان لأنه تاوحة صناعية كادي دجود أهم بالنوع دونته إن النجاس ده هي محيوان كاهيل بكيس هلا عنه ما يان لعنه وحاتو سنة هي حديث كي عام كاها والنبي صلى الله وسلم عليه وكيري وحديث كي ابن خزيمة صحيح سوكورنا هي من حديث أبي هريرة وحير النبي صلى الله وسلم عليه استنزفوا من البول فإن عامة عذاب القبر منه وحير النبي صلى الله وسلم عليه كاذدة إسكيل عليها لأنه عذاب القبر قبر عذاب كيس انت بضن وحيكتم على كاذدة نجاستة وان لإسكيل عليها أي أبو بدن بوير النبي صلى الله وسلم عليه عذاب القبر جاء. مرك النبي عليه الصلاة والسلام موسن كلا قادن كاره لسك إلى ليه أيو سعى من النبي أويري صلى الله وسلم عليه. لكن النبي موسن كلا قادن وموسن أورانين كاره ذا حيوان كهيل بكيس عن العنين أيان ألجيه ذا كاره لسك إلى ليه كاره ذا متك حيوان كهيل بكيس العنا هي واضاهر النبي موسن أورانين صلى الله وسلم عليه. لذلك لا تاوحة سنة البول أشك كجرته والجنسية فتعم جميع الأبوال مركة أشك سيحة عربية هان وحي عميمي أو قود أهان باي كالقاري كاري أو دن نوعي دون تهان نغضو وعن حديث كاسدة أدري شدي حافظ ابن حجر العسقلاني كتاب في صفحة البارقة مركو كهد لها يوحو إلى الدليل على نجاسة جميع الأبوال الحديث الذي رواه أبو هريرة وصححه ابن خزيمة استنزه من البول فإن عامة عذاب القبر منه حافظك سلا أيو اعتمادي سلا سأيان الراجحة وعكلو جراء النبي صلى الله وسلم عليه حديث بخاري ورنا هي إن مركا النبي صلى الله وسلم عليه يعني تاس مركا أن الدليشان إنه حديثك وحديث عامة لكن هذا أنه مرة وإن أنه الدليشان حديثك لبدي قبري حديث كودي إن ندلي شدوا مرة ولكن لأنه حاوي حق الدلة وحكته سنبلا كاذبة جودة هامبا حيوان كهرب كيس العنا هيو هي متك هرب كيس عن العنا إن كل نجاسته كاذبة يسو حديث كان قعد لكن ما دون أيوة ندلي شدوا حديث كي قبرينك والله بدي قبري والنبي صلى الله عليه وسلم عليه وبخاري وورنا هي غير كيس بيعلم كلا يورنا هين والنبي كيري صلى الله وسلم عليه إنهما يعذبان وما يعذبان في كبير والعذاب هي اللبضان قبري لكن لو عذاب ما يوحوين وحيسكفض ذي سنجرين أمبا لو عذاب يوري النبي صلى الله وسلم عليه أما أحدهما فكان لا يستنجه من البول لبضان قبري متكمدة كاديدة إسكموسا إلى لنجرين ونجاسده إسكفض ذي سنجري مرحبا حديث كائنا دريشده لأنه حديث كاس كما عدا مسألة النص كده وحديث كاسي وحوه رواية البخاري أي وحي تلمامي إن بول كان لولجه بول الإنسان وروح ابن آدم كاديد سين لولجه وتاسنا اللي سكوا فخصين هاينا نجاس دهاي تاسا يكو عدا هاي حديث القبرين لأنه وحي جرى رواية البخاري وأران إيسا أما أحدهما فكان لا يستنزه من بوله ورواية الله مير كبرتي وكاذبا إن لولا جيدو كاذب ابن آدم كلولا جيدو رواية عديسة جرتة وبخاري صحيح سوكورنا رحمه الله تعالى مركب ضمير كاس أي وحب بابينا هي إن لودري شدو حديث القبرين كاذبا إن لولا جيدو ضمير كاس الديدة هي مركب سلاسا وقال لي حنا هي حديث كا إن المسألة لودري شدو لكن لما مباهنا حديث كا إن مسألة لودري شدو وحكعد حديث كان ابن خزيمة وصحيح سكورنا هي حافظكنا ومسألة ندلي شدي النص كذا والنبي يري صلى الله وسلم عليه استنزفوا من البول فإن عامة عذاب القبر منه وركاذذا يسكيل عليا كاسا عامة وحديث عام وكل منها هي كاذذا قودة هامبا مثل ما ركتا هيلب كيس اللعنة هي يميدك هيلب كيس اللعنين قودة هامبا أي مركز تاسي أي عام تهي ويكيني مركز واحد جرى markii la yiraaho taasi waa xaga kaadida oo in nabigu caamimay sallallahu alayhi wa sallam xukumkeeda waxa taa kale oo tusinaya
fadalaadka xayawaanaadka ama ha noqdo bin aadamka maaragtay saxaradiisa ama ha noqdo xayawaanaadka kale saxaradooda degadooda ha noqoto kull ayagoodan waa wada nijaas wey sida sunnada nabiga laga fahmayo sallallahu sallam calayhi oo masalada ugu raajixsan waafaqsanna nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii waxaana tusinahaya in degada guud ahaanba kulligood ay wada nijaas tahay kuwa hilibkooda la cunahayo iyo kuwa aan hilibkooda la cunayn intaba aan la kala qaadaynin waxaa tusinahaya xadiiskii cabdillaahi ibni mascuud oo cabdullaahi ibni mascuud ayaa wuxuu yidhi ata annabiyu sala allahu wasalam calayhi alghaa'id faamaranii an aatiyahu bithalaathati axjaar fawajadtu xajarayn waltamastu thaalith falam ajir faataytu rawtha faakhadtu rawtha faataytuhu biha faakhada alxajarayn waalqa arrawtha waqaala haada riks xadiiska bukhaari ee axmed iyo tirmidi ayaa warinaya waxaa kaloo xadiiskaa wariyay ibnu khuseyma inkastoo ibnu khuseyma isagu ereygan erey ka duwan oo xadiiska ku wariyay riwaayadiisa iyo riwaayat ibnu khuseyma waxay ahayd iitinii bithalaathati axjaar fawajadtu lahu xajarayn wa rawthata ximaar taas riwaayadiisu sidaasay ahayd riwaayat ibnu khuseyma laakiin hadda anagu waxaanu ka deliishanayna waxa weeye waa riwaayadan waxaanu deliishanaynaa warinahayo marka bukhaari iyo axmed iyo tirmidi ay warinahayaan cabdullaahi ibn mascuud ayaa wuxuu yidhi nabiga sala allahu wasalam calayhi ayaa wuxuu yimid meel bannaan ah oo lagu saxaroodo markaasuu nabigu markuu xaajadiisii gutay wuxuu igu yidhi cabdullaahi ibn mascuudow waxaad ii keentaa saddex dhagax ii keen marka waxaan helay buu yidhi cabdullaahi ibn mascuud laba dhagax ayaan soo helay kii saddexaad waan raadiyey waan waayey buu yidhi marka kii saddexaad booskiisii waxaan soo qaaday buu yidhi cabdullaahi ibn mascuud dego degaan u keenay buu yidhi xayawaan degadiisa marka labadii dhagax iyo hal dego anigoo wada ayaa nabiga u keenay sala allahu wasalam calayh wuxuu nabigu iga qaatay labadii dhagax degadiina wuu iska tuuray wuxuuna yidhi nabigu sala allahu wasalam calayhi haadaa riks kan waa nijaas buu yidhi iga wad marka nabiga calayhi salaatu wasalaam degadii ma uusan weydiin mana uusan kala caddayn waa dego xayawaan hilibkiisa la cunayo iyo waa midaan hilibkiisa la cunayn iyo ma uusan kala sheegin nabigu mana uusan su-aalin cabdullahi ibn mascuud wuxuu marba hadday dego yihiin hadduu arkay wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayhi haadaa riks ereyga riksigana culimmo badan oo luqawiyiina ayaa waxay caddeeyeen inuu ku yimaado bimacna najis kani waa nijaas ayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh sidaasuu marka nabigu sala allahu wasalam calayh xadiiskaas ay warinahayaan bukhaari iyo axmed iyo tirmidi wuxuu ku caddeeyey in markaa digoo dhan kulli ay nijaas ay noqonayso ayuu nabigu ku caddeeyey sala allahu wasalam calayh waxaa jira marka a'imadan kale iyagu odhanayay xayawaanka hilibkiisa la cunaayo kaadidiisa iyo degadiisa iyo kulli waa wada daahir odhanaya ayagu markaas dee waxay deliishanayaan axaadiis markaas culimmada intooda kale ay ku diideen oo aan laga aqbalin ay iyagu deliishanayaan leannao axaadiistaas waxaa lagala dooday macnaha ay tusinayso ayaa axaadiistaas lagala dooday xadiiskaasna markaa wuxuu ahaa qoladii curaniyiinta ahaa ayaa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen iyagoo markaa xanuunsanaya oo caloosha ka sheeganaya oo calooshoodu ay weyn tahay dee qolooyin waxay ahaayeen caloosha ka xanuunsanaya oo uurweynaad uu ku dhacay marka qolooyinka markii uurweynaadku uu ku dhacay ayaa markaa nabiga sala allahu wasalam calayhi wuxuu amray in hala irmaana loo raadiyo neefaf geela oo irmaana in loo raadiyo ayuu amray nabigu sala allahu wasalam calayh marka neefafkaa geela markii wuxuu nabigu amray sala allahu wasalam calayhi kaadidooda iyo caanahooda in laysugu daro maadaama caloosha ay ka weynaatay nimankii marka waa laysugu daray kaadidii geela iyo caanihii geela oo nabigu siduu amray ayaa laysugu qasay way cabeen halkaas ayayna ku caafimaadeen oo ilaahi subxaanahu watacaala biqudrati illaahi tacaala wa biidni ilaahi subxaanahu watacaala nimankii meeshii ayuu rabbi ku caafiyey subxaanahu watacaala marka way caafimaadeen marka qolooyinkan hadda deliishanahayay xayawaanka
hilibkiisa la cunayo degadiisa iyo oo marka degadiisa iyo kaadidiisu kulli wada daahir oranaya xadiiska ay dalishanayaan waa xadiis Bukhari iyo Muslim labaduba ay warinayaan laakiin xadiiskaas qaabkay u dalishadeen qaab markaa saxan ma aha laana wuxuu san ku saxnayn mowduucan waxa laga hadlayo waa mowduuc dib inagu dib kama hadlaynin waxaanu ka hadlaynay min baabi tahara waa mowduuc xaq dhaqtarnimo waa daruuro waa daawo qofku haduu xanuunsanahayana waxyaalo intuu caafimaadka qabo aan u bannaanayn ayaa shareecada islaamku ay u bannaysay oo daruuro ahaan ay ugu bannaysay lidaalika sidaasaa culimada lagala dooday waxaa la yidhi xadiidka sidaad u fahamteen ma ahane xadiidku waa min baabi dawaa dee qofkuna wixii daruuro ayuu qabato haduu xanuunsanayo wuu isku daaweyn karaa waa min baabi tib anagu min baabi tahaara kama aanaanu hadlaynin waxaanu ka hadlaynay inagu dahaare dibi kama aanaanu hadlaynin walidaalika qofka haduu xanuunsanayo waxyaalo badana u bannaan oo qofka dabiibka ah dhakhtarta xataa gabadha haddii maaragtaa dhakhtar haween ay weyso inuu cawradeeda feeriyo oo xataa maaragtaa yacni meesha uu ka kaadsayso xataa hadday ka xanuunsanayso halkaa inuu eego xataa uu ka daaweeyo way bannaan tahay daruur ahaan haddii dhakhtar kale la waayo gabar kale umulisaa haddii la waayo inuu dhakhtar ninuhu gabar umuliyo way bannaan tahay qofku hadduu maaragtahay xanuunsanayo caloosha uu ka sheeganayo kaadida geela inuu caabo way bannaan tahay marka taasi waxaa looga jawaabay waa min baabi dawaa waa min baabi tib ee mowduucan aanu ka hadlayno taasi ma aha midda kale culimada waxaa lagu qabsaday haddana oo lagu yidhi dee marka haddii xataa mowduucan haddii la qadaro waa caano geel oo dad xanuunsanaya nabigu uu siiyey sala allahu wasalam caleyh ayaa xadiidka naskiisu yah xagee ka keentaanaa la yidhi marka taasi waa geele arigii iyo loodii iyo sagaaradii iyo xayawaanaadkii kale oo la cunaayay biciidkii iyo kuwaas yaa sheegay in kaadidooda iyo degadoodu ay daahir yihiin kuwaas maxaa daliilood u haysaan wax daliil uma hayaan kuwaas geelaas keliyahay u heleen wax maaragtaa ahay shubha ah oo loo malayn karo inay daliil yihiin laakiin qaabka loo daliishadana aan ahayn geelina waa wax ku soo arooray min baabi tibbi oo min baabi alcilaaj wax ku soo arooray weeye mawduucu dahaara kama hadlay marka wax nusuus kale maxaad naska yacni haddii geela keliya aada aragteen isaguna weliba min baabi dawaa uu yahay dee xaggee marka maxaad nusuustood u haysaan kaadidii ariga iyo loodii iyo sagaaradii iyo biciidkii iyo goodirkii iyo maxaad kulli marka aada caam uga dhigteen biduuni daliil walidaalika marka masalada sida raajixa ah oo naskeeda ay waxay tahay in saxarada noocay doontaba ha noqoto iyo maaragtaa ahay kaadida xayawaankay doontaba ha ka timaadee inay markaa nijaas ay noqonayaan sidaas ayaa mas'alada raajixeedu uu yahay qofka muslimkaana waxaa haboon inuu mas'alada markaa u abaaro una qabsado meesha nusuustu ay u badan tahay nusuustu meesha ay u badan tahay inuu markaa u qabsado ayaa haboon walidaalika xataa mas'alada khilaafiya hadday tahay khilaaf uu galo qofka muslimka waxaa haboon inuu ixtiyaado oo uu dadaalo oo meesha markaa uu isleeyahay cidna wax kaa sheegi mayso salaadaadu way kuugu nabadgeliyay cibaadadaadu halkaa inuu abaaro ayaa haboon leanna qofku maanta hadduu nijaasadii maaragtaa ahay geelii iyo arigii kaadidoodii iyo waxaa hadduusan iska ilaalinin oo markaa uu iska tukado dee khilaaf salaad khilaafiya ahoo laysku haysto oo lagu muransan yahay ayuu aakhira ilaahay hortiisa uu la istaagi subxaanahu watacaala laakiin qofku hadduu waxyaalahaasoo dhan uu iska ilaaliyo iyadoo adiladani markaas ayba ku cad yihiin arrinta ay qeexahayaan salaadiisii waxay noqon salaadaan maaragtaa ahay muran lahayn oo bilaa khilaaf ah inuu aakhiro ilaahay hortiisa uu la istaagay subxaanahu watacaala marka halkaana waxaanu uga baxnay mawduucii waxyaalaha fadalaadka ah fadalaadka ayaanu uga baxnay waxaa jira marka waxyaalaha dadka qaarkood ay u maleeyaan nijaas laakiin nijaas aan ahayn waxaa ka mid ah manida oo kale manidu waa daahir leannahu manida adiga oo daahira ayay asaaskaagii asalkaagii ta dee manidii haddii aada oran lahayd iyadu waa nijaas
adigana korkaagu inuu nijaas noqdo sida eygi oo kale ay korkaagu nijaas noqdo ayay iman lahayd leeno adiga waxa laga abuuray sawmani ma ah walidaalika manidu waa taahir manida taahiru taana waxaa tusinaya xadiiskii imaam axmed iyo abu daawuud ay warinayeen min xadiisi caaisha waxay tiri umi lmuuminiin caaisha radia allahu tacaala canha كنت أفرك المنية من ثوب النبي صلى الله وسلم عليه ثم يذهب فيصلي فيه وحنا هانجر المنية إن أن عجيدة أغحقه مرض النبي صلى الله وسلم عليه مركز يستغيط كنجري استغو أن أدقين نبي ونوصن أوران المنية مرض إذا كدق وصن أوران أي نبي يستغيط كنجري صلى الله وسلم عليه رواية مسلم ورنها أيو أي واحد يرتاه الشيخ الأورنجري عبد الله بن الشهاب الخولاني عبد الله بن الشهاب الخولاني أيا وحو إلى عائشة قريقه أيا نصف مرتيي مركا عائشة مركا قريقه نصف مرتيي وان سيحدي بوير مركا سيحدي تقفك بن آدم كواس كضعيفة مرضي أيا نساقج جنابة دبير حبينك من إيا يقتمت مركا سن مرضي بي أنا وكم ما يرحي أيا وحي راكتي قبضي جارية ده عائشة وشقيني سي jariyadii caaysha u sheegtay waxay tiri ninkii noo soo martiyay waxbuu dhaqdhaqanayaa dharkiisii caaysha markaasi waxay tiri wariye cabdullaahi ibn shihaabow maxay taa labadaada mar waxaad ku samaynayso wuxuu yidhi waxaan arkay qofka ruyooda waxyaalaha uu arko hurdada uu ku arko ayaan arkay waxay tiri ma waxbaad ku aragtay mani ah maradaada waxay idhi waxbaan ku arkay markaasi waxay tiri caaisho laqad ra'aytunii wa innii laa xukuhu min sawbi rasuuli illaahi sala allahu wasalam calayhi yaabisan bidufri war waxay tiri waxaase dhib malahan nabiga sala allahu wasalam calayhi ayaa maaragta ahay manidu markay qalasho ayaan cijidayda uga xoqi jiray bay tiri waana ku tuka jiray mar aanan ka dhaqi jirin mararka qaar manida nabiga sala allahu wasalam calayhi maradiisa waana nabigu isaga tukan jiray marka waxba waxay tiri ha u qaadanin manidu inay nijaas tahay ha u qaadan bay tiri sheekhu usoo martiyey ayay sidaa ku tiri umulmuuminiin caaisha taasi marka waxa ay tusin in manidu marka ay daahir tahay oo wax mushkilo ah aysan lahayn waxyaalaha nijaasaadka waxaa ka mid ah alqay mataga ayaa ka mid ah nijaasaadka oo qofka muslimka ahi waa inuu iska ilaaliyo hadduu matago jirkiisa waa inuu ka ilaashado mataga iyo dharkiisa haddii lacala jirka iyo dharka ay ka gaaraanna waa inuu iska mayro matagana marka waxaa loo deliishan oo daliilka ugu weynaa waa qiyaasan cala alghaa'id liannahu waa shay-un istixaala fi daakhil waa cuntadii oo gudaha isku bedeshay cuntadii oo gudaha isku bedeshay oo soo urtay qarmuun isu bedeshay waayo sida saxarada oo kale markii gudaha gasho isbedesho oo kale marka qiyaasan cala alghaa'id oo waxaa looga qiyaas qaadan digadii iyo saxaradii hadda aanu kasoo hadlaynay ayaa taa looga qiyaas qaadan laakiin hadda isaga xadiis si gaara ugu soo arooray ma jiro laakiin waxaa looga qiyaas qaatay maadaama saxaradiiba nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo degadii iyo waxaasoo dhan nabigu uu caddeeyey inay nijaas yihiin ee isaguna waa wax gudihii uun isku bedelay sidaasaa marka culimmada islaamku ay yidhaaheen isaguna waa nijaas marka qofka muslimka ah waxaa haboon isagana maaragtaay inuu iska ilaaliyo oo matagaasi waxay ka mid tahay waxyaalaha maaragta ay nijaasaadka ah oo layska ilaalinayo ayay ka mid tahay marka nijaasaadkii maadaama aanu soo barannay oo aanu soo ogaanay waxaanu qaadanaynaa marka sida laysaga mayro nijaasaadka nijaasaadka walaalayaal waxay u qaybsamayaan saddexay u qaybsamayaan nijaasaadka nijaasa muqallada iyo nijaasa mutawasida iyo mukhafafa nijaasadu hadday tahay nijaaso muqallada ah waa nijaasada eyga iyo doofaarka waxaa waajib noqonaya toddoba goor in la mayro oo toddobadaa mid ka midana carro lagu daro ayaa waajib noqonaysa sidaasaa loo mayraa marka toddobadaa midka ka midahooda carrada yacni ku darayso ama midda ugu horeysa ha noqdo ama midda dhexe ama midda ugu dambeysa ha noqdo toddobada un mid ka mida waa inaad carro ku mayrto haddii nijaasadu ay tahay nijaasa muqallada marka halka nijaasada muqalladada ah unba axaadiistu ay sheegtay in cadad loo shardinayo yacni tiro loo shardinayo toddoba waxa la dhaqo la yidhi oo nijaaso ah
وأما اللبو هلا دقوا أما سد حما أفر هلا دقوا ليري مجران إلا نجاسة الكلب والخنزير والنبي عليه صلى الله وسلم عليه إن يتدبق قر لما يرهي روايات بدن أيون خصو أرورتي أو حجر النبي صلى الله وسلم عليه إذا ولغ الكلب في إناء أحدكم فليغسله سبعة أولاهن بالتراب أي هدو وافك جليه ويل قف هذيك نكمل ويل كيس وافك جليه تدوق جورهم يرو أولاهن بالتراب ندوه رئيسنا عرها كوكا سوير النبي صلى الله وسلم عليه مركة تاسو حين تصير نجاسة هدي تهاي نجاسة مغلدة waxaa markaas la mayri todoba goor mid ka midana waxaa lagu dare carro ee riwaayadku markaa is khilaafsan yiino ulaahunna biturabi wa afiruhu thaminai riwaayad farabadan ayaa reenta ma aragtaa ay mas'aladan ka hadlaaya ayaa nabiga laga wariyay sallallahu sallam alayhi laana hada markii riwaayadka is khilaafay waxaa kamida hada bukhari muslim ya ahmad ya nisaa iyo kale إذا شرب الكلب في إناء أحدكم فليغسله سبعة هم بيكون قابسة البخاري مسلم يا أحمد يا النسائي إمام مالك موضي إيسا واحد جراء رواية إمام مسلم يترمي أبو داود يورين هايان ويدن كسو أرورتي ظهور إناء أحدكم إذا ولغ فيه الكلب أن يغسله سبع مرات أولى هن بالتراب وتدوق ورهدغ مدى وقوه الرئيسان عرها كدر ويري نبي صلى الله وسلم عليه رواية ابن ماجه يا أبو داود يا نسائي ورين هيانا جرؤ إذا ولغ الكلب في الإناء فاغسلوه سبع مرات وعفروه الثامنة مدى سديدات عرق الدرع مدى سديدات عرق الدرع رواية النعاسنا مركا ويسو عرفت ومدى سديدات عرق الدرع ورانيس لكن وحوه رواية وحا مشكلة ورانيس مدى سديدات عرق الدرع ayada riwaayadka kale ay sheegeen in dhaqitaanku todoba uu yahay riwaayadka kale ay oranayaan marka taa yaani waxa la leeyahay riwaayadan oo dhahaysa afiruhu thamira wa imam al-bayhaqi rahimahullahu ta'ala uu sheegay riwaayadan inay tahay riwaayo shaadah saas awgeed riwaayadka intooda badan ayaa waxay u badan yihiin inay todobada ku gaabsadeen oo sideed aysan sheegin ilaa riwaayadan mooyee saas awgeed abay haqi raximahullahu ta'ala wuxuu kitaabkiisa khilaafiyaadka iyo sunanka intaba uu ku rajaxay riwaayadan oranaysa wacafiruhu thaamina oranaysa inay tahay riwaayo shaadah ayuu markaa abay haqi raximahullahu ta'ala uu sheegay marka riwaayada abu hurayra oo todobada tilmaamaysa ayaa ugu wanaagsan oo bayhaqa wuxuu yidhi ina abaa hurayra axfadu man rawa alxadiisa fi dahri fariwaayatuhu awlaa abu hurayra isagaa ugu haboon uu yidhi waqtigiisa iyo wax xadiis wariya marka riwaayadiisa oo todobada sheegaysa ayaa haboon uu yidhi isaga riwaayadaa la qaadan marka waxaa jira taasi waa riwaayo muqalladada haddii nijaasadu tahay nijaasa mukhafafa nijaasada mukhafafada waa bawlu sabiy waa cunuga sagiirka wiilka oo laba sano aan gaarin oo waxaan caana ahayn aan markaa afkiisa gelinin kaa waxaa la yidhaha nijaasadiisa mukhafafo dee biyo un baa lagu rushayn meesha biyahaas waxaa shardi ah inay maxalka dhan ay wada gaaraan kaadida waxaa ka sugnaaday nabiga sallallahu wasalam calayhi saxaabada mid ka mid a wiil uu dhalay inuu korkiisa intuu nabigu saartay wiilkii uu ku kaadiyey oo biyo nabigu hallay keeno intuu yidhi sallallahu wasalam calayh biyo uun ku rusheeyey haddii marka nijaasadu ay tahay nijaaso mutawasida ah waa cunugaa sakiirka ah eygee doofaarka nijaasadii kasoo hartay ayaa mutawasida la yidhaah taasi markaas waxaa loo kala qaadi laba qaybood nijaasooyinka kale oo caruurka iyo eygee doofaarka kasoo haray waxaa loo kala qaadi laba qaybood cayniya iyo xukmiya nijaasada cayniyada waxaa la yidhaha nijaasada markaa meeshii kasoo uraysa oo midab kale oo dhadhan kale nijaasadu hadday markaa dhadhan iyo ur iyo midab intaba ay leedahay
waxa waajib noqonaya marka saddexdaba in laga suuliyo meesho laga baabiyo dhaqida waad ku wadi haday hal mar saddexdaba ay ku suusho waa boosta waad iska deyn haday laba goor ku suusho haday toban goor ay ku suulaan oo ku baabaan waxa waajib noqonaya oo inta midabkaasi haday jaasadu midab iyo ilaahay midabkaas intu meesho baaqi ku yahay urku baaqi ku yahay inaad adiguna dhaqida ku wado taa waxa la yiraahdaa nijaasa ayniya nijaasada xukumiyadana waxa la yiraahdaa nijaasa meeshii kaaga dhacday laakiin hadda wax ura iyo wax midaba midna aan maaragtaa iyo wax dhadhana aan lahayn waa mara oo kale oo urkiisina uu baabaay midabkiisina uusan meesha ku oolin markaasoo kale waxaa kugu filan biyo uuna inaad meesha sidaa ugu dureeriso oo marada intaa sidaa u majoojiso aada maaragtaa ka majoojiso uun nijaasada taa un baa kugu filan maadaama wax la dhaqo meeshii oo weyn oo yacni lagu dadaalo la suuliyo aysan lahayn biyaad ku mayri waad ka majoojin meesha intaa unbaa hal mar kugu filan sidaasaa marka qaabka nijaasada loo mayraa uu yahay waxaana waajib noqonahaya mar walbaba oo fiiro gaara in la siiyo mulaaxado ah in biyaha marada ama shayga nijaasoobay aada ku mayrayso waa inay markaas biyuhu ay waarid noqdaan oo biyuhu aada kor uga shushubto ayaa la rabaa tusaale ahaan mara haddii kaa nijaasoodo biyaha kor aada uga soo shubi marada laakiin tusaale ahaan haddii mara ay kaa nijaasoodo oo kale oo baaldigii biyaha ahaa aada dhex geliso oo tiraa intaad baaldigii biyaha dhex geliso maradii marka aada tiraah waa iska daahir maradani waa iska nadiifi xariggii sidaa aada ugu warato biyihiina way nijaasoobeen maradiina nijaastii waad ku sii badisay oo nijaastu hal meel unbay ahayd kulli way wada nijaasoobday xariggii aada marada ku waratana waa nijaasoobay leannahu nabigu wuxuu shardiyey sala allahu wasalam caleyh oo axaadiistii fara badan looga wariyey in mar walbaba biyuhu ay kor ka yimaadaan biyuhu inay kor ka yimaadaan ayaa la dooni mar walbaba marka saas awgeed ayaa dadka qaarkood markay wax mayrahayaan ayaad la yaabi waxaa dhici karta in gabadhu ay doonayso maradii nijaasta ahayd inay mayrto baafkii ku ridi markay baafka markaas biyihii ay ku dhaqdhaqdo iyadoo maradii nijaasta biyihii aan ka bixin ayay baaldi markaa ku dhex ridi maradii oo nijaasiisan ayay baaldi ku dhex ridi saasay ku warahayaan dumarka qaarkood marka taa waxaa laga maarmaana in lagu baraarugo oo biyaha kor looga keeno inay markaa waajib noqonayso mar walbaba waxaa kaloo laga maarmaana inaanu ka hadalno maxaa horta nijaasada maxaa suulin kara oo nijaasada baabi'in kara nijaasada wuxuu nabigu inoo sheegay sala allahu wasalam caleyh wax suuliya inay yihiin saddex shay un waa almaa waalistixaala waalxajar saddexdaa unbaa nijaasa laysaga suulin karaa oo laysaga baabi'in karaa biyaha oo isagu asal ah wa anzalnaa min assamaa'i maa'an tahuura wuxuu yidhi ilaahay subxaanahu watacaala cirka waxaanu ka soo dejinay biyo wax dahira ayaanu cirka ka soo dejinay uu yidhi ilaahay subxaanahu watacaala marka biyuhu isagaa aslun fi tathiir ah waxaa kaloo wax lagu dahiraa dhagaxa waa tii xadiidka aanu ku soo marnay oo cabdullaahi ibnmascuud nabigu uu ku yidhi sala allahu wasalam caleyh saddex dhagax ii keen oo qofku xataa hadduu biyo haysto wuxuu heli karaa inuu saddex dhagax un uu ku asajoodo oo markaa sidaasna uu daahir ku noqday wuu wese qaadan wuu tukan shardi ma aha dhagaxda marka aad ku asajoonayso inaad meel oonleya joogto laakiin sida fadliga badan mar walbaba waa inaad israacsiiso dhagaxda iyo intaad maaragtaa nijaasada caynteedii isaga baabi'iso wixii raadkaaba meeshii ku harana biyo markaa aada uga dabamarayso sidaasaa maaragtaa fadli badan oo wanaagsan laakiin dhagax markaanu leenahay dee dhagax keliya ma ahane wax walba oo la mida wey sida qoragii iyo alwaaxii iyo xaashidii iyo waxyaalahaasoo dhan maradii calalka ahayd iyo waxaasoo dhan maaragtaa iyaguna waa la mid marka dhagaxa iyo wixii la midkaa waa qaybta labaad oo nijaasada lagu suuliyo qaybta saddexaada nijaasada lagu suuliyo waa istixaala ashyaada qaar waxaa jira hadday isbedelaan oo maadadoodii hore laga saaro oo mawaad kale ay meeshii yimaadaan in istixaaladaasi ay noqonayso anwaacda wax lagu tahiro taana waxaa tusinaya waxa weeye khamrada haddii iyadoo yacni wax kulul lagu ridin iskeed hadday isu bedesho oo biyaha dhanaanka ah ee khalka ay isku bedesho waxyaalaha madaxa wareerinaya ay ka baaba'aan khamradaasi waxay noqotay daahir mana la dhaqin biyo laguma shubin macdaalika sidaasay daahir ku noqon istixaala waxaa kaloo sidaas oo kale la mid a maqaarka
maqaarka haddii isagana la saafi gareeyo la magdiyeeyo oo sida uu isku bedelo waa taahir. Laakiin marka kabacdi ayaa markii la magdiyeeyo kabacdi wuxuu la mid noqonaa mara nijaasowday oo kale ayuu la mid noqon. Marka kabacdi waxaa la doonaya in biyo la sii raacsiyo isagana. Saddexda ayaa ku soo arooray yacni alxajariya alxajariya walistixaala walmaa, saddexdaas in lagu zuuliyo nijaasaadka ayaa ku soo arooray sunnada nabiga sallallahu sallam calayh. Ama saddexdaas waxaan ahayn nijaaso laguma zuulin karo sida raajixa ah oo masalada maaragtaa ku haboon waa sidaas. Inkasta oo masalada culimada qaarkood si kale ay u arkeen oo madaahibtu ay isku khilaafsan yihiin masalada, oo Abi Xaniif oo kale isagu oranayo wax walba oo dareere ah nijaasada waa lagu zuulin karaa, oo nabiidkii oo kale iyo maaragtaa wixiiba qubmaaya oo shubmaaya nabiid oo kale iyo nijaasada waa lagasaga mayri karaa sida isagu uu leeyahay iyo culimo kale isaga ku raacday. Laakiin sida haboon oo raajixa ah ee nusuusta nabigeena ku cad sallallahu sallam calayhi waxay tahay biyahaas iyo dhagaxa lugaasta joonayo iyo dabqigaas oo istixaalada khamradu hadday isbedesho intaa maahana wax kale inaan nijaase lagu zuulin karin. Ama carrada, carrada waa lagu booraysan karaa qofku hadduu biyo waayo ama cadaar kale ay ku dhacdo, laakiin carro nijaase iyadu ma zuuliso. Oo waxba kama jiraan qofku inuu yiraaho maradan yacni dhulka intaan ku jiido ayaa dhulka markaan soo maro dariiqaas kale haddana ii sii dahiraya, oo carrada kaloon sii marahaya haddana sii dahiraysa, taasi diin ma aha, waxba kama jiraan taas. Ama qofku uu yiraaho markaas intuu saxaro kusoo istaago dacaskii oo kale intuu saxaro kusoo istaago ama nijaasaadka anwaacdiisa qayb ka mid a inuu intuu ku socdo uu yidhaaho laamigaasa ii dahiray oo dhulka aan kusoo istaaga ayo dahiray, kabacdina uu sidaa isaga tukado dacaskiisii ama kobtiisi uu ku tukado, war kobtan waxbaad kula soo istaagtay. Hadii la yidhaah inuu yidhaaho ardada wax dahiraysa iyo cara wax dahirta, taasi wax jira ma aha walaalyaal, oo wax baadila taas wax jira ma aha. Waxaa jira marka shubahaad ama nusuus aan marka maaragta ahay si khaldan oo qofkaasi uu fahmay ayaa jira, ama maaragta ahay axaadiistaas ay sideeda inteeda badan ba ay tahay axaadiis aan jirin. Waxaa arrinkaas anigu mar aan baxsinahayon oon baarahayay waxaan soo ogaaday un shan xadiis un baa soo aroortay cara wax dahiraysa marka laleeyahay kulligoodna waa axaadiis wada daciif oo axaadiis la cuskan karo oo wax jira ah ma ahan. Xadiis koowaad waxa weeye waa xadiiskii oranahayay idaa wadia axadukum binaclihi alada faina turaaba lahu dahur, haddii qof adinka idin ka mid ah kobihiisa uu kula istaago wax quruna carada dahiraysa, carada ayaa dahiraysa. Xadiiskaas waxaa looga jawaabay oo culimada islaamku uga jawaabeen laba jawaab. Jawaabka ugu horeeya waxa weeye bifardi sixati, haddaanu nabadgelinno xadiidka sanadkiisu inuu saxiix yahay, inkastoo xadiidka weyse aysan u dhowrayn oo sanadkiisa aanu arki doono inaysan waxba ka jirin sanadkiisu daciif yahay xadiisku, laakiin calaa irkhaai zimaam wa calaa irkhaai lcinaan wa calaa tanazul, haddaanu xadiidka aanu nabadgelinno sanadkiisa, adahaas waxaa lagu xambaari waxyaalaha nijaasta ahayn sida xaako oo kale iyo candhuufa oo kale iyo diif oo kale iyo waxyaalahaas maaragtay iska daahiraadka, laakiin naftu ay qurumaysanayso. Weeye waxa nabigu uu ka hadlaayo oo laleeyahay faina turaaba lahu dahuur, carradaasii dahiraysa oo carradu waxay dahirayso yacni wixii wasaqdii kaaga dhagay kobta oo waxa wasaqda nijaasta ahayn ay kaa baabiyeen carradii aa loola jeeda, ee carradu nijaas ma dahiri karto. Jawaabka labaad waxa weeye xadiidka sanadkiisa maba wanaagsana oo xadiidku xadiis saxa ma aha, liannahu ibnu lmunaqin kitaabkiisa la yidhaaho albadru lmuniir ayuu xadiiska uga hadlay, culimo kalena way ka hadleen. Wuxuu sheegay xaafid ibnu lmunaqin waa ibnu xajar casqalaani shuyuukhdiisu kamid yahay, wuxuu yidhi xadiidka waxaa ku jira sanadkiisa nin la yidhaaha muxamed ibnu kathiir, muxamed ibnu kathiir asancaani
وحنا محمد بن كثير الصنعاني ضعيفي إمام أحمد وحنا يري إمام أحمد ومنكر الحديث نكا وأن حديث كيس الله ينكره وحديث كيس أن لقب سن كريم إمام أحمد ويل وضلي وعبد الله اللي إله وحيري ذكره أبي فضعفه جدا أبه يهد كوهر وصوه هذا القادة إنك حديث ينكجر محمد بن كثير ونا ضعيفي أبه رواية كلو حكوي ريما محمد ومنكر الحديث إذا وحيا لك لي هذا لك لي هذا لك آدم يقوله دو أي ريما محمد ونكا أكو ضعيفي إيا حديث كيس قده عنبا وحكا له حديث كضعيفي إمام البيهقي رحمه الله تعالى كتاب كيس اللي رأى خلافياتك أي أكو ضعيفي وحكا له حديث كيس ضعيفي إمام المنذر رحمه الله تعالى حديث كيس ضعيفي سونا وحكا له جره حديث كلا حديث عائشة وحديث عائشة وحولية هي أنها سألت النبي صلى الله وسلم عليه عن الرجل يضع بن عليه الأذى فقال التراب له طهور عائشة وحي النبي صلى الله وسلم عليه رسول الله يكور أنك دعت كيسة وحيالها قرون كاكولسو استاغة مركز النبي صلى الله وسلم عليه عرض أيها الظهريس دار قدن مركب حديث كنسنة كيسة كهد لا يحويري مدار الحديث على ابن سمعان وهو ضعيف حديث كان دوم وخه كدبل وريغي ويري نينكا ليراهو ابن سمعان ومحمد ابن سمعان وانا ضعيف الحديث جرى اسغونا معها حديث كلا وخه جرى وحديث انس اسغونا هي سدحات وها اذا جاء احدكم المسجد فان كان ليلا فليدلك عليه وان كان نهارا فلينظر الى اسفلها حديث كان بهقيا خلافيات كووريي وحديث أنس وحولي هي نبي وحولي صلى الله وسلم عليه قف دينك إذن كم إذا هدو مسجد كي يمادو حديث حل هبين اللي جوغو كبتي سألولك همر مريو هدي مالين اللي جوغنا كبتا ماشو وغوه سيسا حفيريو ووحا خايس كفو جيو كبتا كويا الله وحديث كاس يسونا وطسن عرضو إني واحد دهيريس لكن حديث كاس إمام البيهق وحوكو دعي في كتاب كيس خلافياتك وحونا يري فيه رجل مجهول وحكروا ابن المرقن وكبر أي حديثك وحكو جروا إلى حارث ابن النمهان من ليرا وبخار وكتل ما من منكر الحديث وياهي وحكروا حديثك الضعيفي حافظ ابن حجر العسقلاني كتاب كيسة تلخيص الحبير أي حديث يسونا وكو ضعيفي ومركا حديثك سيسونا وحجرة ماها ومسألة اللد اللي شنكره وحكروا جرى حديثك لو إشتنك ابن ماجه ققرا وها الضرق يظهر بعضها بعضا جيدتك قفكها دومره wadooyin ka qarkood qaar ka kale ayaga dhahiraaya oo wadadan hadii nijaas aad ku istaagto maradaada ama kobtaada ugu istaagto wadada kale ku sii dhahirays hadiskaas isaguna hadis jira ma aha inkastoo sunanka ibn majah hadisku ku sugan yahay waxana hadiska dhaciifiyay xaafidka kitaabkiisa talxiiska ayu xaafid ibn hajar al-asqalani uu ku dhaciifiyay waxa kale oo jira hadis sanad masaladi isaguna ku soo aray hadis ummu salama min ummahat al-mu'minin kamida ayaa waxay leedahay يا رسول الله إني امرأة أضيل ذيلي فأجره على الماء القدر فقال صلى الله وسلم عليه يظهره ما بعده حديث أبو داود هي ترمذي ابن ماجه أي وريي أم سلمة وحيت رسول الله وحنها كبر فرق ديريسة ومرض مركا سعنا وان ديريا مركا وحدي كرت مركا قارنا مرض كجيدو ما لها مركا قرنكا ونجاساتكا مركاس النبي وكيري صلى الله وسلم عليه أم سلمة وحمرادة الظهيرة بلك كدن بيوت سيما رئيسه أيها كود ظهيرة حديث كاس إمام النووي رحمه الله تعالى وضعيفه ووحوه لحديث كاس الدروق ذا وكسوار وري كل قدوى الدروق وضع ضعيفة كل قدوى الدروق ضعيفة حديث كاس يساقنا وحجر ما هو كتل مامي إمام النووي رحمه الله تعالى وعكره حديث كاس إمام النووي وكوع اللي كتاب كيس مجموعة وحسنت كحديث كاس كجرة أم ولد إبراهيم أم ولد إبراهيم إسلام لا يقانو معها ومجهولة وعكروا إمام النووي رحمه الله تعالى وشاهد حديث لعل هذه لقدروا إنه صحيح يهي وحأدها اللو رجي دابو يري وحيالها وصخ ذي وحلم ذا النجاس اللو لمجي ذو مركا هلكا وحنكو غاني وح ظهير كرة نجاس ولا ليا البيها أي كجرة وح نجاس ظهير كرة إيا باقا حالو استنجونا إيا استحالة إيا كجرة وح نجاس ظهير كرة سيدا أوغد qofka muslimka waxa uu haboon inuu cibaadadiisa marka walaalayaal uu ka taxadaro maadaama aan ogaanay xadiisaha xadiis jirta inaysan ahayn oo kulligood oo daciif yihiin ay madax xufaaduna ay sida ay uga wada hadleen marka waxa la doonayaa nijaasaadka bidoon ifraad wa tafriid in la iska ilaaliyo
oo ifraad iyo tafriid labadaba mawduuca najaasaadka in la isaga ilaaliyo ayaanu iskala dardaarmaynaa insha Allahu ta'ala oo qofku inuusan ifraadna uusan ku sameynin tafriidna uusan ku sameynin yaani wax najaasaadkii inuu tasaahulana lama ogola oo iska fududeysto wax najaasa oo marka qofku iska fududeystana lama ogola inuu maaragtay tafriid quluu uu ku sameeyana lama ogola oo nijaasadkii wax walba intuu ka shakiyo wax walba uu ka cararo inuu yiraahdo aniga fuustada guriga ii taalmooye fuusta kale anigu ku weysa qaadan maayo oo dadka shacabka ah ee muslimiinta guryahooda inuu qofku markuu tago inuu yiraahmaya maxaan ka garanayaa nijaasad ma yaqaanaan iyo dahaaro ma garanayaan iyo waa taariku salaad iyo waxba ma garanayaan iyo maxaan ka ogaa biyahani waxay yihiin waxaasi diin maaha walaalayaal waa cudur waswaas la yiraahdo qofka maskaxda uga jira laanna nabigu sallallahu salaam calayhi haweeni gaalaho meel maraysay sida Bukhari warinayo ayuu oranayay islaantan ahaanta sidee inoo keen ahaanta markaas uu ku weysa qaadan jiray waxa kale oo sugnaaday sayidina Umar haweeni gaalaha ashuunkeeda inuu ku weysa qaatay marka qofka inuu mawduuca najaasaadka intuu quluu ku sameeyo in maskaxda waswaas uu ka galo hadhu maskaxda uu ka khafiifana lama ogola in tafriid lagu sameeyana lama ogola oo qofku markaas uu iska shabsado intuu iska tasaahulo iska fududeysto waxyaalihii dhamaa isagoo maaragtay cibaadadiisii iyo wixii dhamaa iska fududeysanaya inuu maaragtay wax walba iska shabkaxsadana taana lama ogola halkaas ayaan jeclahay inaan mawduucaygii dahaarada iyo najaasaadka xuseynayay inaan ku soo khatimo hada wabillaahi tawfiiq as'alu allaha tacaala an yuwafiqana limaa yuxibuhu wayardaah وأسأل الله تعالى أن يطهر هذه الوجوه وأن ينقذها من النار أسأل الله الكريم الجليل أن يعفو عنا ويغفر لنا ويرحمنا اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك الاستقامة وحسن الخاتمة اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمعلمنا ولمشايخنا ولمن كان له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم طهرنا من الذنوب اللهم طهرنا من الذنوب اللهم طهرنا من الذنوب والآثام والأرجاس يا رب العالمين اللهم طهر قلوبنا حتى تكون مناسبة لنزول البركات والرحمات يا الله الحمد لله صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين